gudoomiyaha golaha guurtida somaliland saliban maxamuud aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay qaadashada kaarka codbixiyaasha oo ka bilaabatay gobollada maroodijeex iyo togdheer isaga oona ku gobaabiyey dadweynuhu inay qaataan kaarka waxa hadaladiisi ka mid ahaa sidatan qaadashada kaarka iyo waagelid waa waajib muwaadin walba waa ku waajib inuu codayaalo waa ku waajib muwaadin walba igama baahna gubaabo iyo talo waajibkeedna aan gudanno anigoo qaranka wax yar baa iyo weyn hadday jiraan bay aniguba dee waa gaadi karaa goobta diiwaangelinta ee weyn la wada gaara waxaanay tiradeedu halkaasay ka muuqanaysa haddayn doonina inaynu qaran noqono waa inaynu codka bixinna Cabdishakuur Aadan Maxamuud Somali Cable TV Hargeysa.